Jamhuuriyadda Mali waa dal aan lahayn wax bada waxa uu dhacaa galbeedka Afrika. Dalkani waxay Algeria ka xigtaa dhinaca waqooyi, Niger dhinaca bari, Burkina Faso iyo Cote d'Ivoire waxay ka xigaan dhinaca koonfureed. Guinea waxay jihaan ka xigtaa dalkani dhinaca koonfur galbeed, halka Senegal iyo Mauritania ay ka xigaan dhinaca galbeed. Mali waa dalka sideedaad ee ugu weyn qaaradda duuga ee Afrika. Dadka dhulka dalkani uu ku fadhiyaa waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 1,240,000 kiiloomitir laba jibaaran. Dalkani waxa uu xornimadiisa qaatay 20 Juun 1960, waqtigaasi uu xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Tirada dadka dalkani ku nool waxay gaadhayaan 22.9%. 67% dadyowga ku dhaqan dalkani Mali waxaa lagu qiyaasaa inay daahaan ka yar yihiin da'da 25 jirka. Caasimadda iyo magaalada ugu weyn waa Bamako. Dalkani dadkiisu waxay aaminsan yihiin diinteena barakaysan ee Islaamka, waxaana lagu qiyaasaa tirada aaminsan diinta Islaamka 92.9%. 2.8% waa dadka aaminsan diinta Kiristaanatiga, halka 2.5% ay yihiin dadka aan aaminsanayn wax diin ah. Ku darso luqadda rasmiga ah ee dalkan lagaga hadlaa waa luqadda Faransiiska. Mali waxay ka kooban tahay 8 gobol. Xuduudeeda waqooyi waxay gaadhaysaa ilaa bartamaha lamadegaanka Saxaraha. Hase ahaatee, labada webi ee mara dalalka Niger iyo Senegal ayaa dalkani dhex mara. Waddanka Mali dhaqaale ahaan waxa uu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha iyo macdanta. Waxaa kaloo laga helaa ilaha dabiiciga ah uu ka mid yahay dahabku. Dalka Mali waa dalka saddexaad ee soo saara dahabka ugu badan ee qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa uu dalkani dhoofiyaa milixda. Hase ahaatee, waxa dalkani qallaasay amni xumo ka wada kooxo jihaadoona. Taasina waxay sababtay in madaxweynihii dalkaasi Mali, Ibrahim Boubacar Keïta, in xabsiga ay dhigaan ciidamada militariga dalka Mali, iyadoo lagu eedeeyay inuu sameeyo musuqmaasuq maaliyadeed. Maamul xumo baasan maadaama dalkani ay ka dagaalamaan kooxo jihaadoon hubaysan inuu hormuud u noqdeen inuu dalkani uu noqdo mid aan xasiloonayn, ammaankiisana aan la isku halayn karin.